madaxweynaha jamhuuriyadda somaalilan mudane muuse biix cabdi ayaa shacbiga somaalilan meel kasta joogaan iyo guud ahaanba ummadda islaamka ku hambaliyeeyey curashada bisha barakaysan ee ramadaan madaxweyne muuse biix cabdi waxa uu shucuurta islaamka iyo shacbiga reer somaalilanba u rajeeyey inuu eebba ku sugo khayraadka iyo xasanaadka bisha barakaysani ay xambaarsan tahay isagoo u rajeeyey wanaag iyo khayr inay ku gaadhaan ummadda islaamka iyo guud ahaanba shacbiga somalilan bishan bisheeda ilaahayna waxa aan ka rajaynaya ayuu madaxweynuhu yidhi inuu naga dulqaado xanuunka safmaraynka ku noqday dunida ee saameeyey bulshadii adduunka ku dhaqnayd ummadda reer somalilan iyo dalalka islaamkana madaxweynaha somalilan alle waxa uu weyddiiyey bashbash iyo barwaaqo inay ku gaadhaan sanadka sannadkiisa allena waxa uu weyddiiyey dambidhaaf adduunyo san iyo aakhiro wanaagsan wixii dhibaato ana in eebbo uu ummadda ka dulqaado madaxweynaha jamhuuriyadda somaalilan mudane muuse biixi cabdi waxauu ummadda reer somaalilan kula dardaarmay ka faa'iidaysiga khayraadka bishan barakaysan ee rabadaan ku jira kula dardaarmay ayna ku dadaalaan cibaadada islamarkaana ay noqdaan kuwo dhexdooda ay gasho cafis iyo isjeclaysi isagoo ku adkeeye inay qaataan awaamiirta ka soo baxaysa guddida heer qaran ee uu diyaargarowiya koortaga xanuunka koronafirus covid sagaal iyo toban iyo talooyinka caafimaad madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan waxauu allo u weydiiyey shacbiga somalilan guul iyo barwaaqo iyo inay bishan bisheeda sannadka sanadkiisa ay ku gaadhaan horumar iyo nabadgelyo taama